Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada. Wararka caalamka oo aad si toos ah kala socotaan shacabka media xaruntiisa dhexe ee magaalada Nairobi. Waxaana warka idin sheegaya anigoo ah Maslax Abukar Xaaji. Qodobada warkayga aad ku daawan doontaan ayaa waxaa ka mid ah wasiirka amniga dowladda federaalka Soomaaliya oo ku dhawaaqay qorshe cusub oo lagu sugayo amniga caasimadda Muqdisho. Fanaanad caan ah oo ku geeriyootay magaalada Muqdisho. Qaramada Midoobay oo war ka soo saartay dilalka ay shaqaalahooda kula kulmaan gudaha dalka Soomaaliya. Mukhtaar Roobo Abu Mansuur oo ka hadlay go'aankii dowladda federaalka ay ku diiday inuu isku soo sharaxo madaxweynenimada maamulka Koonfur Galbeed. Dowladda federaalka Soomaaliya oo dowladda Qatar u fasaxday inay dhoofsato nooc ka mid ah duurjoogta dalka Soomaaliya. Donald Trump oo mar kale bahdilay Sacuudiga iyo Iran oo gacan u fidisay Trump. Mooshin ka dhan ah hogaamiyaha maamulka Hirshabelle oo xildhibaano badan ay ku dhawaaqeen. Iyo su'aasha maanta oo aan idiin soo gudbin doono anagoona eegi doona su'aashii shalay aan idiin soo gudbinay. Warkii oo fidsan. Wasiirka amniga dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxa uu ku dhawaaqay in dowladda ay wado qorshe cusub oo lagu sugayo amniga caasimadda Muqdisho. Wasiirka amniga xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale ayaa shaaca ka qaaday in wasaaraddiisa ay la soo bixi doonto barnaamijka isla xisaabtanka hay'adaha amniga. Wasiir Ducaale ayaa sheegay in xilligan wixii ka dambeeya ay si dhab ah ula xisaabtami doonaan madaxda hay'adaha ammaanka, waxaana uu tilmaamay in la xisaabtankooda uu ku ekaan doono howlaha amniga. Wasiir Ducaale waxa uu sheegay in wasaaradda amniga ay la imaan doonto qorshe cad oo lagu sugi doono amniga caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, waxaana uu meesha ka saaray in dib loo dhageysan doono qayladhaanta ka imaanaysa dhanka siyaasiyiinta ee ku aadan ammaanka. Wuxuu tilmaamay Wasiir Ducaale in qorshaha amni ee lagu horumarin doono caasimadda ay si wada jir ah uga wada hadli doonaan gudoomiyaha gobolka Banaadir oo ku shaqo leh gobolka in la sugo ammaankiisa. Wasaaraddu waxa ay go'aansatay inay la imaado isla xisaabtan dhab ah, cidna ugama aabayeeli doono wixii amniga quseeya, waxaana dhici doona isbedel amni oo dhab ah. Sidoo kale Wasiir Ducaale waxa uu intaa raaciyay inay dardargelin doonaan sugidda amniga Muqdisho una shaqayn doonaan si la mid ah bishii Ramadaan ee la soo dhaafay. Si kastaba ha ahaatee, wasiirka ayaa hadalkan ka sheegay kulan looga hadlayay amniga oo lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana uu digniin u diray hay'adaha ammaanka ee ku shaqada leh inay sugaan ammaanka guud ee caasimadda Muqdisho. Allah u naxariistay mid ka mid ah fanaaniinta hobolada Waaberi ayaa xalay waxa ay ku geeriyootay caasimadda Muqdisho. Wararka naga soo gaaraya magaalada Muqdisho ayaa sheegaya inay geeriyootay xalay Allah u naxariistay fanaanada caanka ahayd Shamsa Xuseen Shumey. Fanaanada Shamsa Shumey ayaa magaalada Muqdisho ku geeriyootay habeennimadii xalay kadib markii ay waayadan xanuunsaneed. Fanaanada Shamsa Shumey ayaa inta ay nooleed waxa ay ka mid ahayd fanaaniinta hobolada Waaberi, waxaana ay qaaday heeso isugu jiray wadani iyo kuwa jacayl ah. Fanaaniin ka tirsan hobolada Waaberi ayaa xaqiijiyay in bilihii la soo dhaafay ay haysatay fanaanada xaalad caafimaad daro oo ugu dambeyntii sababtay inay geeriyooto. Sidoo kale Shamsa Shumey ayaa lagu wadaa in maanta lagu aaso gudaha magaalada Muqdisho, waxaana ka soo qayb gali doona fanaaniin mas'uuliyiin ka tirsan dowladda iyo shacabka. Hay'adda Jumciyadda Quruumaha ka dhaxaysa ayaa waxa ay war ka soo saartay dilalka ay shaqaalaheeda kula kulmaan gudaha dalka Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay hay'adda Qaramada Midoobay ayaa lagu sheegay in dhibaatooyin badan ay la kulmaan shaqaalaha gargaarka ee ka jooga gudaha dalka Soomaaliya. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in shaqaalahooda ay la kulmaan weeraro kala duwan oo qaarkood lagu waxyeeleeyo xilli ay ku guda jiraan shaqooyinkooda maalmeedka. Waxa ay Jumciyadda Quruumaha ka dhaxaysa sheegtay in weeraro dhacay lagu dilay 8 ruux halka lagu dhaawacay 12 kale intii u dhaxaysay January ilaa September sanadkan 2018. Qoraal si gaar ah uga soo baxay xafiiska Qaramada Midoobay ee isku xirka arrimaha gargaarka ayaa waxa lagu sheegay in 90 dhacdo oo rabshado ah ay saameeyeen hay'adaha bini'aadanimada ka shaqeeya, taasi oo keentay in la afduubto 18 ruux si ku meel gaar ahna loo xiro 13 kale. Nuqul ka mid ah qoraalka ayaa waxaa lagu yiri khasaaraha ka yimid weerarada argagixisada ee meelaha dadka ku badan yihiin ee Muqdisho ka dhaca ayaa ku jira tirada ugu badan ee dhimashada iyo dhaawaca iyo sidoo kale burburka agabka gargaarka. Hay'adda
OCHA ayaa cambaaraysay weerarada saameynaya howlaha hay-adaha bini'aadanimada ee Soomaaliya waxaana ay hay'addu sheegtay in rabshadaha bini'aadanimadu saameynta ku yeelanaysa ay kordheen sidoo kale waxaa qoraalada hay-adda qaramada midoobay lagu sheegay in iyadoo ay dhacayaan dhibaatooyin caynkaas ah ay haddana diyaar u yihiin inay gurmad si rasmi ah ugu geystaan goobaha ay ka jiraan dhibaatooyinka dhinaca bini'aadanimada qaramada midoobay waxa ay sheegtay colaadaha ka jira gobolka Shabeellaha Hoose ee Soomaaliya inay suurtaag ku sameeyeen gargaar badan oo halkaas la gaarsiin lahaa qoraalka qaramada midoobay ayaa ku soo beegmaya xilli labadii bilood ee la soo dhaafay ay hay'adaha bini'aadanimada joojiyeen howlihii gargaarka ee ay ka wadeen Shabeellaha Hoose taasi oo saameysay 34,000 oo ruux sida ay sheegtay qaramada midoobay kadib wareegtadii ka soo baxday wasaaradda amniga Soomaaliya ee Mukhtaar Roobo looga mamnuucay inuu isku soo sharaxo xilka madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ayaa hogaamiyaha hore ee Al-Shabaab waxa uu u muuqdaa inuu ka dhaga adeegay go'aanka ka soo baxay dowladda Soomaaliya Roobo ayaa shalay magaalada Baydhabo kulan kula qaatay qaar ka mid ah waxgaradka iyo odayaasha dhaqanka magaalada Baydhabo iyo xildhibaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed dhinaca kale Roobo ayaa xildhibaanada Koonfur Galbeed shalay u diray fariin ku saabsan ololihiisa doorashada iyo inuu qaban doono xaflad weyn oo si rasmi ah ugu shaacin doono inuu yahay musharax si kastaba lama oga tallaabada ay qaadi doonto dowladda Soomaaliya haddii Mukhtaar Roobo uu ku sii adkaysto inuu tartami doono madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed maadaama sidoo kale wax jawaab ah weli aan laga hayn madaxweynaha maamulkaasi Shariif Xasan Sheekh Aadan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa khamiistii si cad uga hortimid musharaxnimada Mukhtaar Roobo Abu Mansuur oo shalay isku soo taagay xilka madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed inkastoo ay muuqato in arintan ay ku adkeysan doonto dowladda federaalka Soomaaliya wasaaradda amniga xukuumadda Soomaaliya ayaa soo saartay war-saxaafadeed lagu cadeeyay in Mukhtaar Roobo uusan gali karin doorashada sabab la xiriira cunaqabateeno caalami ah oo saaran wasaaradda ayaa sheegtay in go'aankan lagu saleeyay heshiisyada ay la gashay beesha caalamka ee la dagaalanka argagixisada isla markaana aanu Mukhtaar Roobo u qalmin in uu xilkaasi qabto dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowladda Qatar ayaa waxa ay kala saxiixdeen heshiis dowladda Qatar u fasaxaya inay dhoofsato nooc ka mid ah duurjoogta Soomaaliya dowladda Soomaaliya ayaa u ogolaatay Qatar inay dalka ka dhoofsadaan nooc ka mid ah duurjoogta sida ku cad qoraal ay heshay warbaahinta shacabka media qoraal ka soo baxay wasaaradda xanaanada xoolaha Soomaaliya ayaa waxa loogu fasaxay dowladda Qatar inay Soomaaliya ka dhoofsadaan 14 noole duurjoog ah gaar ahaan sagaarada oo ah xoole hilibkiisa aad u dhadhan macaan yahay qoraalka oo uu ku siixan yahay agaasimaha guud ee wasaaraddaasi Maxamed Cumar Nuur ayaa lagu sheegay in safaaradda Qatar loo fasaxay 14 sagaaro kuwaas oo la sheegay in la baaray caafimaadkooda amiirada dalalka Khaliijka ayaa si weyn caan uga ah ugaarsiga waxaana hadiyad loogu siiyaa duurjoog kala duwan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka maamulka Hirshabeelle ayaa waxa ay ku dhawaaqeen in mooshin cad ay ka gudbiyeen hogaamiyaha maamulkaasi Maxamed Cabdi Waare gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Hirshabeelle Sheekh Cusmaan Barre ayaa xalay waxa uu aqbalay mooshin ka dhan ah hogaamiyaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare gudoomiyaha baarlamaanka oo isla xalay la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inuu aqbalay mooshinka ka dhanka ah hogaamiyaha maamulka oo ay soo gudbiyeen xildhibaano tiradoodu aad ay u badan tahay waxa uu gudoomiye Cismaan sheegay in xildhibaanada mooshinka gudbin karta isla markaana uu dastuurka qabo ay tahay 33 xildhibaan balse iminka ay ku saxiixan yihiin mooshinka loo soo gudbiyay 57 xildhibaan waxa uu sheegay inuu aqbalay ka gudoon ahaan mooshinkaas maalmaha soo socdana la gudagali doono si dhinac loogu rido mooshinka xildhibaanada ay soo gudbiyeen xildhibaanada mooshinka ka gudbiyay hogaamiye Waare ayaa ku eedeeyay in uu cuuriyamiyay horumarka deegaanada Hirshabeelle sida ay hadalka u dhigeen hogaamiye Maxamed Cabdi Waare kama uusan hadlin mooshinka laga soo gudbiyay waxaana muddooyinkan socday guux siyaasadeed oo la xiriira mooshinkan Waare ayaa waxa mooshinkan uu ku soo beegmaya isagoo dhawaan la saxiixday dowladda federaalka ee Soomaaliya heshiis ka baxsan kii uu ku saxiixay magaalada Kismaayo isla markaana ay qayb ka ahaayeen hogaamiyaasha dowlad goboleedyada dalka Soomaaliya inkastoo uu muuqdo inuu gaar uga goostay hogaamiyaashaas haddana waxa muuqanaysa in culays siyaasadeed oo aad u xoogan xilligan uu wajihi karo Maxamed Cabdi Waare
markana daawadayaal aynu eegno su'aasheena maanta inta aan u gudagalin su'aasheena maanta haddii aan dib ugu laabano su'aashii shalay aan idin soo gudbinay iyo daawadayaasha fikradahooda saliimka ah ka soo dhiibtay. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وإذا سلام يا هو يا دلنا يرى ميديا وحن كله هاي دلنا يرى صوت أفريقيا لقول الله إنها يمان والبدك حمد ودسوي رئيس إنا لله وإنا إلهي راجعون إلهي سمري إيمانه نقصيه جيردان ومد شوكته إلهي نقد القاضي meeshan joogna dadka ma nihinooy waa dalka naga sidoo yahay baan nolol laynhayaa yaa ka daba imaanaya yaa u hadlahayo weeye waxay wiilashanadu ku badbaadi karaan dalkii way ku dhiman hayaan oo lagu laynhayaa dibad warkeeda daa iyada wuxuu dadkanagu ku badbaadi karaa dalkiisa oo u nabadoobo oo nabadda looga shaqeeyo oo hami iyo niyo u yeeshaan oo dalkooda ku soo noqdaan waxay duurarka loogu laynhayo loogu haadsanayo waxa weeye xagee yaa u hadlahayo waa looma ooyaan bay noqdeen wiilashanadii iyo dhalinyaradanadii inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun samiriya iimaan allah ka siiyo ilaahay intii dhashay samiriya iimaan ka siiyo ilaahay anagoo dhan oo Soomaaliya iimaan iyo samiriya iimaan naga siiyo waa dhibaatada oo dalkeena haysato waxa dadka naga loo haadsanayo meel walba ugu dayacan yihiin meel walba ugu xiran yihiin meel walba ay maxay ahayd ay ugu rafaadsan yihiin meel walba loogu haadsanayo hadee South Africa waxaan leeyahay abaalka aan idin galnay noomaadna gudin waa ka xumaha noomaadna gudin abaalka aan idin galnay dhalinyaradana hortiina lagu laynhayo adinkoo dawlad ah oo dadkanagi hortiina lagu laynhayo lagu dayaco ku dayacdeen de taas ilaahay baa idin kala xisaabtamaya laakiin anagu inaan xisaabtana waa laga yaabaa oo dadkanagi tiro koob inta ku sameeyno dawladdanadu noo hagaagto ilaahay idankii ninkii naga dilay aan la xisaabtano ilaahay idankiis وحق النجي هلا إلهي إذا كنت أسر رجينا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شعب كميديا إلهي سبحانه وتعالى هايدن بركايو ورياشين شغالين إلى ما أنتم بعد الله هايدن بركايو سؤال ما أنت وحيت هاي dadkii Soomaalida ahaa waxaa lagu laayay Koonfur Afrika dawladuna xiriir wanaagsan bay la leedahay Allahu akbar waxaan dhihi lahaa dawladdu arrintan ha u istaagto dawladdu wixii ay qaban karto inay qabato waajibaad saaran weeye waa waajibaad saaran ha qabato waxay qaban karto dawladay alhiin hadduu aan leeyahay oo dad islaan oo dawladda aad tihiin ka hadla dhibaatooyinka shacabka haysta ka hadla shacabka dhibaatada haysata ka hadla ilaahay hataa taqaaniin dawladda dadka Soomaalidana waxaan kula talinayaa oo South Africa jooga South Africa waxna waa lagu tabcaa waxna waa lagu khasaaray waqti dheer baad joogteen waa khasaaro socota naf iyo maalba waa la waayaa war iskaga soo kaca ilaahay baa idin risiq haya iskaga soo kaca oo ka soo guuro ka soo kacan dhihi lahaa dadka Soomaalida hooyooyinka waa gablameen gabdhiya asay bay qaadeen caruurtii waa agoontoodii wax ka qabanaya malahan waa meel baas lacag baa taala laakiin malakumad baa fadhiya waa sidaad uga shaqaysataan kaalay uga shaqaysta Soomaaliya kaalay uga shaqaysta gobolada meesha hadda Muqdisho maahan meelaha kaleeto tuugada waa ku yartahay saan maqlay tuugada balaayada iyo hoog waa ku yaryahay waana laga shaqaystaa Muqdisho nafteeda waa de meel la isugu yimid oo waa ninkeed dhiba qoladan shabaab oo wax qarxisa iyo tuuga ka hoos nool baa jirta marka labada arrimood baan soo jeedin lahaa dawladda waxaan dhihi lahaa war dadkan caawiya oo dadkan dawladda la hadla oo hadaabad af ku leedihiin dawladda la hadla oo dadkanaga hoostiina lagu dhameeyay dhaha dadkana waxaan dhihi lahaa war iskaga soo kaca ilaahay baa risqa bixiya iskaga soo kaca. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. markana su'aasheena maanta waxa ay ku saabsan tahay daawadayaal dawladaha Soomaaliya iyo Qatar waxa ay kala saxiixdeen heshiis muujinaya in dawladda Qatar ay Soomaaliya ka qaadato doorjoog aad u muhiim ah oo ilaa 14 nooc ka kooban iyadoona dawladda Soomaaliya
tallaabadan ay qaaday iyadoo shacabka ay wax badan iska weydiinayaan. Haddaba ma tahay xilli ay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya u ogolaan karto wadan ay xiriir wanaagsan la leedahay inay dhoofsadaan qaar ka mid ah duurjoogta ugu muhiimsan ee 1990kii wixii ka dambeeyay dalka ku haray? Si aad fikirkaaga nala wadaagto waxaad nagala soo xiriiri kartaa nambarada shaashada idinkaga muuqda gaar ahaan dhinaca WhatsApp-ka. guud ahaanba waa naga intaa warkii caalamka oo aad kala socoteen Shacabka Media xaruntiisa dhexe ee magaalada Nairobi. Tani intaynu ku kulmi doonno warkan kan xiga. Nabadgelyo.